dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa saakay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar loo adeegsaday madaafiic ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee Dhuusamareeb. Warbixin ku saabsan weerarkaasi iyo shirka Dhuusamareeb waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Beelo Sheego. dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa saaka wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa wuxuu dhacay kadib markii xalay weerar loo adeegsaday madaafiic lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, duqeymahaasina waxay gaareen xaafado ka tirsan magaalada. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkan, waxa ayna sheegeen in 3 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen qorshe military oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaan u galnay jiidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo caruurta inay ka qaxiyaan ama naxdin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay waxaan u dhignay ilaa 3 jiidgooyo. Waxay ku dhaceen jiidgooyadii u horreysay cadowga. Jiidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay waxaa ka dhimatay ilaa 3 uu ka mid yahay amiirkii watay. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa isagana waxa uu sheegay in ay qabteen hal nin oo ka tirsan raggii weerarka soo qaaday. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay la wareegeen hub nooca fudud. Dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed madaxda waxaan ka codsanayaa in ciidankii howlgalka xalafuliyay la amaal mariyo. Soomaaliyeedana waxaan u sheegayaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo Galmudugba ay nabad tahay. Khawaarijtana waxaan u sheegayaa meeshaan waxba ka qaban kartaan. wixii idinka haray waxaan ilaahna ummadiina soo raaca. Shir uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay lagu waday inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee, dib u dhac ayaa ku yimid shirkan. Waxaa looga hadli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka xilli ay weli muranka xoogan uu ka taagan yahay hannaanka doorashada. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb iyagoona xalay kulan hordhac ah shirka wadatashiga yeeshay. Madaxweynaha dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirkaas. xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waxa ay tahay mid degan, isla markaana waxaa ka socdo dadaalo ay wadaan laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ay ku xoojinayaan amniga magaalada, maadaama halkaas lagu wado inuu ka furmo shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Beelo Sheego, BBC, Muqdisho.